السلام عليكم أخياري، وحن فليا دمانتين بينات في عانتين فيلم كان دمانت وحاو كوساب سيها ننكا ترسانا عيدا كملاتيرغا أولو دري هاول قل كدي مركي أي كسو لابتان هاول قل كي أيال خيامي وحانا لوك استداوع آذو درن كونك اللي فين ونقضاني كينو ديبكو غان دونا هتا بسواق عدو كوبكا غشاها مشاراوكا كونا سودو ومقالك ماتا ننكا نواك تركا فيلم كينا فيلم كينا وحاو كوب لاما يلا بدي كوني يتوبان كي أسكرتا هندي واسكو ديارن سينا فلسا ميشن كردان عيدان ربينا ودان كا قرحيان بوس كا عيدان كاسنا أسكر بدن أيو ديلي كدب دقال كا بلوما يوحا ميشا تشوغنا وي ديليان وليبا من ميد وحاينا ربانينا قفتان عيدان كا ننكا و بوس كا أهي وحا نوردان كدن بايا ميشا وحا كرد عيد دقال آدو آدو قيب كميد أهنا وي قرحسا إلا مركا دن با أرچن و أركا ويل دان ير أه و ربينوس قرحيان لكن وي وبدبادين يا مند ديليا ميشا نواو كبحسنا يا dib wuxuu ku dhahay atelyihii si wan waayay ninkii kadib isagoo sii socday mise dalool ayuu ku arkay derbiga ama gidaarka ku yaala mise ninkii raadinayay ayaaba ku daba jiray waa soo qabanaya waana hubinayaa inuu yahay isagii kadib way qaadayaan sidaana way ku guuleysteen meeshana way ka tagayaan 10 sano kadib waxaan arkayna gabadhan oo lagu magacaabo Aisha waxaana ka shaqeysa diyaaradaha mise iyadoo sii socota ayuu ku dhacaysa ama jeedaysa Arjun waanu ka helaya kadib diyaarada ayuu soo fuliyaa mise gabadhii ayaaba ka shaqeynaysa kadib markii diyaaradu kacdo waa uu eegayaa aadna waa uga helay isla markaa uu tagayay suula hadlo wuxuuna u sheegayaa inuu yahay askari ciidanka Hindiya ka tirsan sidoo kale wuxuu tusayaa sawiradiisa ciidanka si ay u rumaysato markaa dambe way ka helaysaa wuxuuna ku dhahay diyaaradu markii degtay ayuu kulmi doonaa kadib maalinba maalinka ka dambeysa xilulkoodu waa uu siyaadkaani waqti kadib maalin isagoo madaarka ku sugay ayay markii sidaa uga soo baxday albaabka ciidan afka duuban isoo weerarayaan dadka oo dhan way dilayaan meesha qarax weyn ayaa ka dhacay Arjuna waa uu dhaawacmay Aishina waa uu yeerisay mise waa uu kacayaa raggii ayuuna la dagaalamaya ilaa ay xabadi lugta kaga dhacday Aishina dhankiisa ayuu soo cararsa mise xabad ayaa iyadana ku dhacaysa waana dhimanaysa nasiib darro isagoo arkay isaguna aad ayuu qeylinayaa wuxuu samayn karaana ma jirto ilaa ay u imaadaan raggii oo ay xabad ku dhufteen halkaas ayayna ku nafwaayeen mise laba isbuuc kadib waxaynu arkaynaa Arjun oo dhakhtarka yaala mana uusan dhimana xabadu waxay kaga dhacday lafta dheer ee dhabarka mana soconayo mar dambe xitaa gacmihiisu ma shaqeynayaan dhammaantiina curyaan ayuu noqday kadib aqalka la geynayo wuxuuna saarayay kursiga curyaanka hooyadii ayaana wax kasta oo uu rabo u qabanaysay wuxuuna xasuusanayaa Aisha iyo isagu sida uu faraxsanaayeen iyo sidoo imanka noqday aad ayuu murugoonayay mise sanad kadib waxay ogaanayaan saxaafadda in qofkii madaarka weeraray uu ahaa xariim mise waa wiil ku badbaadiyay Arjun 10 sano ka hor markuu mishanka ku jiray kadib taliyayaasha ciidanka oo dhan waxay isugu imanayeen shir degdeg ah waayo xariim waa ninka ay soo qabteen wiilkiisa waxaana soo qabtay Arjun ragga meesha joogaana way ku kala ra'yi duwan yihiin sidii ay u qaban lahaayeen marka dambe taliyaha ciidanku waxa uu ka dalbanayay in projectiga askariga awoodda lahaa ay active gareeyaan mise raggii way la yaabin yihiin waxa uu leeyahay laakiin isagu waxa uu rabaa inuu qof ku fuliyo projectigiisa waxaana sidoo kale fikradda ku qancay wasiirka dhinaca kale Arjun aqalkiisa isagoo iska jooga mise rag tuug ah ayaa aqalkiisa soo geliya kadib way baadhanayaan aqalka isagana way garaacayaan waxna iskama celin karo waayo waa curiyaan hooyadiina waxay ka furanayaan dahabkii ay xidhnayd kadib way ka baxsanayaan aadna waa uga murugaysan yahay dhibaatada haysata kadib waxaynu arkaynaa saama mise gabadhan waa tasameysay projectiga askariga awoodda leh waxayna la kulmaysaa wasiirka iyo Subramaniyon waxaana u diideysaa inay ku sameyso projectigeeda qof caadi ah oo aan curiyaan ahayn waxayna ku odhanaysaa waxa macquul ah haddii ku guuldareysanayno curyaan noqdo kadib taliyuhu waxa uu ku fikirayay inuu Arjun tago kadib aqalkiisa ayuu tagayaa wuxuuna soo bandhigayaa mishinka hadduu ogolaadana dib ayuu cagihiisa ugu soconayaa wuxuuna u sheegayaa in aalad la gelinayo jirkiisa waa uu la yaabayaa Arjun laakiin marka dambe waa uu yeelayaa kadib wuxuu tagayaa meeshii hawsha lagu qabanayay waxaana bilaabayaan qalinkii qalinkuna wuxuu soconayaa saacado badan kadib maalinkii labaad waa uu soo kacayaa dhammaantoodna way soo dul istaagayaan hal mar gacmihiisa ayuu kor u qaadayay isaguna aad ayuu yaabayay kadib gabadha ku odhanaysa aalad ayaa kugu jirta oo wax walba ka caawinaysa magaceeduna waa Ira mise waqtigaas uu kacayaa sidii qof weligii aanay waxba ku dhicin oo kale ayuuna u kacayaa inba maalinka ka dambeysa waa la toobarayay si loo soo celiyo dhaqdhaqaaqa jirkiisa oo dhan toobar aad u adagna waa uu qaadanayay sidoo kale waxa lagu toobaraya hub kasta iyo nooc kasta uu yahay hadda waxa uu diyaar u yahay inuu qabto mission kasta oo loo diro dib waxay madaxiisa gelinaysaa aalad mise waxaan ogaanaynaa inay tahay aaladaasi Ira wax walbana waa u sheegaysaa kadib fuuq dushi ayuu istaagayaa wuxuuna ku dhahayaa itus ninkii tuuga ahay aqalkayga xaday kadib waxay tusaysaa xaggu jooga ninkii xaday dahabkii hooyadii isla markaba wuxuu tegayaa meeshay joogeen mise markuu idhaa keena dahabka adiga soo xadeen way diidayaan waa uu xanaaqiya waanu garaacaya wuxuuna ka qaadayaa fergalkii hooyadii ee dahabka ahaa mise rag badan ayaa soo weeraraya ilaa ninkan Arjun imika qof caadiya maaha awood ayuuna leeyahay tuugadiina waxa uu garaacaysaan hore loo arko hal mar wax ku dhuftaa dhulka ayuu gelayay isla marka dambe askarta meesha imanaysa waanu ka cararaya fuuq ayuu fuulayaa laakiin waa uu ka dhici gaadhaya waanu ka baqayaa mise Ira ayaa ka tuuraysa
kadib waxa lagu soo celinaya laabki waanu soo xusan yahay wuxuuna xasuusanayaa Aisha oo ku riyoonay ilaa uu mar qura waayay Aisha kadib waa soo kacaya waxayna ku dhahaysaa markaad soo xday xasuus dheer ayaad gashay haddii sidaa ku jir lahayd waad dhiman lahayd waayo adiga iyo Iira midba gaar ayuu shaqeynay kadib wuxuu u tagay taliyaha sawa uu ka xanaaqay waayo isagoon caadi u la qabsan Iira ayuu ka tagay meesha isaguna waa uu ka raali gelinayo wax kasta oo uu ku sameeyay xuna u sheegay in bari wasiirka uu geenay una mishankiisa bilaabaya kadib waxaynu arkayna qolkii laga maamulayay xogta ciidanka oo la soo weeraray raggii burcadka ahaana ay soo weerareen kadib waxay qabanayaan taliyaha meesha waxaana ugu hanjabayaan inay dilayaan faamiligiisa isla markaa waxay tagayaan baarlamaanka mise waxaa la soo hadlayaa ninkii aftuuteen wuxuuna u sheegayaa inay ciidankiisa yihiin wuxuuna ku amrayaa inay sii daayaan ogowna waa kaarto mana aha ciidan raggani kadib markii gudaha u galaan dhammaan hubkoodii ayay la degayaan waxayna diyaar u yihiin inay mishanka bilaabaan mise waqtigaas saama ayaa joogta baarlamaanka iyaduna waxay sugaysay taliyaha ciidanka si ay aftuun u tusaan wasiirka iyo inta la socota dhanka kale Arjun isagoo keligii meel iska fadhiya ayuu la hadlayay Iira mise si kedis ah ayuu waxay ugu odhanaysaa xariin wuxuu joogaa dalhi weliba baarlamaanka isla waqtigan weliba kadib wuxuu la hadlayaa taliyaha wuxuuna u sheegayaa waxa meesha ka dhacaya oo dhan mise nasiib xumo wasiirka iyo xildhibaanada oo dhan waxay imanayaan meesha mise markay sidaa u soo galaan meesha gantaal ayaa lagu ridayaa meesha dhanna qayb ka mid a ayaa qarxaysa raggii burcadda ahaana waxay bilaabayaan weerarkoodii waxayna weerarayaan qolka kamaradaha laga maamulo askartiina way dilayaan meesha wixii askar joogtayna way dhammaynayaan dagaal adagna meesha waa uu ka dhacaya cidna ma hor istaagi karta hub casri ah iyoinay sitaan kadib waxay gelayaan qaacadii baarlamaanka waxayna dilayaan bar ka mid a xildhibaanada kadib waxay weerarayaan wasiirka arrimaha gudaha askartii la socotayna way dilayaan sidaana waxay ku qabsadaan meesha dhan albaabadoo dhanna waxay ku xidhayaan bambooyin dadkiina moobiladoodii ayay ka qaadayaan kadib Arjun waa uu soo cararaya markuu meesha sidaa u imaado mise wuxuu arkayaa in meeshii ay qabsadeen kadib dhammaan tiifiyadu waxay ka hadlayaan weerarka ka dhacay meesha maan dowladda raggii u sareeyey ayaa la aftuubtay kadib ciidanka imanaya meesha wayna go'doominayeen waqtigaas intii ka joogtay xildhibaanada ayaa meel ku wada kulmayay nin ka mida waxay u magacaabayeen wasiirka kumeelgaadhka inta lasoo badbaadinayay wasiirka kadib waxaa la soo hadlayay xarin wuxuuna ku odhanayaa dhammaan askarta meesha ka taga ku dhaha hadday ka tagaan waxaan sii diinayaa 25 qof wuxuuna ku odhanayaa haddaad fulan weysan waxaa raban waan dilayaa dhammaantood qofka u horreeyeen dilayaana waa wasiirka mise waqtigaas Arjun iyo tiimkiisu way isdiyaariyeen kadib waxay tegayaan baarlamaanka dusheyna kasoo gelayaan raggii meesha loo magacaabayna waxay ku heshiinayaan in askarta oo dhan lasoo celiyo Arjun keligiisna uu hawsha qabto mise waxaa la soo hadlayay taliyihiisa wuxuuna u sheegay in keligii la rabo inuu qabto mishanka waayo awoodaan caadi ahayn ayuu leeyahay kadib intii kale way kasoo laabanayaan isagaana soo hadhaya tiifiyada ayaana laga soo daynayay in ciidankii ay soo laabteen xariim uu arkaya moobilkiisa ayuuna ka arkaya kadib raggiisa ayuu u dirayaa si ay u soo hubiyaan inay runta iyo in kale ayna soo hubinayaan waxna ma soo helayaan Arjuna waa isqarinaya kadib waxa uu soo daynayay 25 qof oo uu waan soo daynayaa haddana waa uu la soo hadlayaa wuxuuna ku odhanayaa aabbahay waa inaad ii soo daysaan haddaad ii soo daysaan wasiirka ayaana ana idin soo daynayaa kadib meesha wixii joogo dhan waa ay ku kala ra'yi duwanaanayaan wayna isku qabsanayaan wasiirka cusub waa uu yeelayaa in lasoo daayo aabbihii laakiin taliyuhu waa uu diidayaa wuxuuna ku odhanayaa Arjun ayaa badbaadinaya waqtiisii uun mise waqtigaas Arjun waxa uu soo gelayaa meesha dhexdeeda wuxuuna dilayaa raggii qayb ka mid aha kadib waxa uu tegayaa qolka kamaradaha wuxuuna dilayaa raggii meesha joogay oo dhan wuxuuna life toosa u tusayaa taliyaha dhammaantood waxa ka dhacaya meesha waqtigaas Saami waxay u dirisaa Iira message mise iyadoo socota waxa maqlaya ninkii meesha joogay wuxuuna arkayaa wax kastay dirtay kadib waa uu garaacaya weliba suxun ayuu garaacaya wuxuuna rabaa inuu diro si Arjun ayaa arkaya message-kii soo dirtay isla markaba wuxuu tagayaa meeshii joogtay wuxuuna hor istaagayaa qolkii ku jirtay mise si degdeg ah ayuu gelayaa meesha raggii joogina mid mid ayuu gelayaa weliba suxun ayuu garaacaya kadib markuu dhammaantood dilo waxa uu ku qarinayaa qol baaskoolad ayuu siinayaa isna ilaali ayuu ku odhanayaa kadib xariin waxa uu arkayaa raggiisii oo la dilay wuxuuna ogaanayaa in askarta Hindiya dabin u dhigeen kadib waxa uu la hadlayaa Arjun Arjunna waxa uu sheegayaa 2010-kii inuu badbaadiyey ilaa maantana dartii uu nooliyay laakiin waxa uu ku dhahayaa maanta waan ku dilayaa qaladkan beriga galayna waan saxayaa maanta ada ayuu xanaaqayaa xariin wuxuuna dilayaa xildhibaanada qayb ka mid a wuxuuna ku dhahayaa taliyaha Arjun waa inuu soo baxaa haddii kale wasiirka waan dilayaa kadib Arjun waa uu maqlayaa taliyuhuna waxa uu ku odhanayaa hadal aanay fahmin dadka meesha jooga oo ah inuu ragga waxa meesha jooga oo dhan mid aanu sii dayn markuu taga halkoodana uu ku baabiyey kadib waa uu tegayaa wayna soo qabanayaan waxayna u geynayaan xariin weliba qaacada baarlamaanka Iira waxay ka caawinaysaa dhammaan wax kastoo ku saabsan sidii uu dili lahaa madaxa ayay wax kaga dhufanayaan sidaana waa uu ku khalkhalaya Arjun waayo Iira ayay wax kaga dhufteen iyada la'aanteedna waxba ma aha sidaana waa uu ku suuxaya dhanka kale ciidanku waxay tegayaan jeelkii si ay u soo daayaan xariim aabihii kadib diyaarad ayay ku soo qaadayaan xariimna waxa uu ku amrayaa inay aabihii meel ammaan ah geeyaan isagana si ammaan ah ku sii daayaan haddii kale wasiirka ayaa u maqan iyaguna waa ay ka yeelayaan wax kasta
dib waxa uu diyaarsaday bambaween waanu ka shaqaysiinayaa wuxuuna rabaa inuu baarlamaanka markuu ka baxo waxa ku jiraba ku qarxiyo kadib saamu waxay ogaansaa inay Iraq maatay wayna soo carareysaa ilaa ay soo heshay shandadeedii waxayna daareysaa laptop-keeda oo dib ayuu update gareynaysaa Iraq asoo dhana waxa uu sameynaysaa si uu arjun u soo kaco mise mar kaliya ayuu soo kacay raggiina waxa uu dilayaa mid mid wuxuuna la dagaalamayaa si weeliya raggii meesha jooga oo dhana waa uu dilayaa awooddiisa oo dhana waa uu adeegsanayaa cidna ma hor istaagi karayso dhammaantood nagamta ayuu joogsanayaa mise waqtigaas Iraq waxay u sheegaysaa in bamba weyn meesha ay taallo bambaduna ay awood u leedahay in magaalada oo dhan baabisa malaayiin qof ahna disho kadib wuxuu u sheegayaa taliyaha bambada iyo wax kasta oo ku saabsan markuu amro in la istaajiyo gaadhigu saaran yahay xare mise waxaan ogaanaynaa inaanu saarnaynba gaadhiga oo uu shax tegay isaguna wuu ka baxsaday meel kale meeshana waa uu ka tegay kadib arjun meesha oo dhan iskan ayaa uu saaraya wuxuuna ogaanayaa in dabaqa hoose meel laga baxa ay jirto kadib waxa uu isdhahayaa gaadh xarim intaanu ka baxsan meesha nasiib xumo waa uu baxsaday kadib waxa uu soo baxayaa dibadda wuxuuna kaxaysanayaa mooto wuxuuna rabaa meeshuu joogo inuu ogaado si walba ha ku qaadatay xarim waxa uu soo gaadhayaa madaarkii kadib diyaaraddiisa ayuu fuulayaa si uu qarxiyo magaalada marka uu duulo mise meesha waxaa soo gaadhayaa arj weliba isagoo speed ku socda kadib waxa uu gaadhayaa diyaaradda wuxuuna ku dhufanayaa mootadiisii taayarka diyaaradda badh ka mid ah ayaana diyaaradda qarxaya kadib waxaa kasoo degaya xarim isagoo dhaawac ah mise markuu sidaa uga soo dega arjun ayaa soo weeraraya kadib waa uu la dagaalamayaa ugu dambeynna waa uu dilayaa kadib wuxuu isku dayaa inuu bambada istaajiyo mise maba istaagisa kadib waxa uu mar kale isku dayaa inuu istaajiyo Iraq ayaana ka caawinaysa ilaa uu marka dambe istaajiyo weliba secondiskii ugu dambeeyey sidaana waxa ugu hirgalay mishankiisa waddankana waa uu ka badbaadiyey bambadii xildhibaanadii iyo wasiirkii laftoobtayna waa uu soo badbaadinayaa booskiina askartu waa ay qabanaysa waxayna ka tuuraysaa diyaaradda ugu dambeyn dhammaan raggii dowladda u sarreeyey waa ay ku farxayeen arjun waxa uu qabtay ciyaaray filimkeennu maanta halkaas ayaa uu ku eg yahay waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen fadlan ha iloobin inaad like tiraa subscribe garayso sharena tiraa waxaa idin leeyahay nabadeey.